xildhibaan jaamac jibriil jaamac oo kamid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada ceergaabo qaar kamid a warbaahinta kula hadlaya ayaa bogaadiyey safarkii madaxweynaha qaranka somaliland mudane muuse biixi cabdi uu ku tegay dalka etoobiya, gaar ahaan magaalada adis ababa, waxaana uu sidoo kale hambalyeyey kulanka ay yeesheen madaxweynaha qaranka somaliland iyo weliba madaxweynaha dowladda soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo, isagoo dhinaca kalena bogaadiyey mufuudi kala duwaneed ee madaxweynaha qaranka somaliland uu la kulmay halkan ka taageeraya war soo kornay oo bilow ah oo u bilaabmay jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Soomaaliya oo ay sarkeen madaxweyneyaashii labada waddan. Waxaan leenahay waa arrinkaas uu arrin lagu farxo, waxaanu ku taageersanahay madaxweynaha Soomaaliland inuu ka taliyo masiirka ummadda reer Soomaaliland uuna jaheeyo cidda ka daba qaylinaysa madaxweynuhu meel lama tegi karo, cid lama hadli karo, taas ma raacsanin. Waxaan doonaa in dadku wada hadlo, in la isqanciyo, in laga shaqeeyo horumarka oo dhinacun loo jahayo. Dad kale ma doonayno in cid lala hadlo aanu hargeysuun ku xalumnaano. Ma shaqeynayso taasu, waa in madaxweynaha loo daaya talada. Waa la doortay, masiirkii ummadda loo dhiibay, caqligiisa iyo siyaasadiisa ayuu ku hagayaa dadka. Maaha in cagaha la qabsado oo maxay ahaytay loo diido inuu dhinacna u baxo. Waxa weeyaan isagaa u xora, waa la doortay, waxaa loo dooranayay inuu halkuu doono mariyo ummadda Soomaaliland, inuu mariyo halkii uu moodo dan. cid uga lixa jecla badanina ma jirto. annaguna waanu taageersannahay, waanu ku raacaynaa reer Soomaaliland ha taageeraan. Waxaana sidoo kale xildhibaan jaamac Jibriil Jaamac uu sidoo kale hambalyeeyey kulamadii uu madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi la qaatay madaxda kala duwan ee midowda Afrika. Waxaan kale ku darayaa madaxweynuhu wuxuu la kulmay diblomaasiyiin badan oo shirkii baa ka socday maxay ahaytay Afrika ayaa ka socday Addis-Ababa. Wuxuu ka faa'iidaystay, wuxuu la kulmay madaxweynayaasha sida madaxweynaha Guinea oo ballan qaaday inay ictiraafi doonaan waddanka Soomaaliland. Waxaan rajaynaa diblomaasiyiin kale oo fara badan inay iyana ku faallo jiraan inay arrinkaas wax ka qabtaan. Ta kale waxay nagaga xilan yihiin Soomaaliya. Mar haddaynu Soomaaliya la kulanno, afkeena kula hadalno, waxaan isleeyahay haddii aynu taageerro madaxweynaheenna iyo beesha caalamka waxa ay waddo, dee waynu guuleysanaynaa. Laakiin yaynaan isxagxagen madaxweynaan yaan isxagxagen. Ali Aadan Daahir, Telefiishanka Caalamiga, Hunkiiba TV, magaalada Ceergaabo.